horjooda ilaa doorasho xalaal la helo. Axmed, dad ugu gacan gaahaadin kara ma nihin? Dad annaga maartay shilimaad lagu qadiyadooda iyo mustaqbalkooda lagu iibsan karana ma nihin? Waxa weeye kuwaan aadna ka garan doontaa, waxa weeye kuwaan hadda meesha tegey, waxa weeye horey baan u ogaanay dad waxa waaye hunguri meesha u aaday wey, axmedna hunguri kama helayaane waxa biista unbay ku darsami doonaan. Annaga dadka Jubbaland oo Kismaayo joogo waxaan aaminsannahay dad la haystaa inay yihiin oo aan afkaartooda iyo rabitaankooda aan ku hadli karin. Indhaha gobolka Gadaya kuwa Jubbaland waa kuwa u ololeynaya in doorasho xalaal ah la qabto, dowlad xalaalana halkaas ay ka soo baxdo, isteedyada Soomaaliya oo xalaasha maaragtay kuna la isku doorto, waxa weeye kuna dhammaadan aan ka mid noqono. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah maamuladii halkaasi ka jiray ee ka soo horjeeday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay ku aragti noqdeen oo isku dhiibeen, iyadoo muddooyinkii dambena siyaasiyiintaasi ay ahaayeen kuwa ugu badan oo warbaahinta ka qayla dhaamiya, islamarkaana Axmed Madoobe ku eedeeya in uu yahay shaqsi isagu jecel in muddexileedkiisa uu iska sii joogo, islamarkaasna isagu keliya kursiga uu ku soo noqdo. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah markii qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu cadcadeyd gobolka Gedo ay si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku biireen maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ka raali geliyeen khaladaadkii horey u dhacay. Qadka Skype-ka ee magaalada Garbahaare waxaa hadda si toosa ugu jira Cabdi Barre Dhagey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi oo ah shaqsiga keliya ee maamulkaasi ka soo haray. Saaxiibadiina qayb kale ee Axmed Madoobe ayay ku biireen. Soo dhowo Cabdi Barre, marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa waxa soconaya gaar ahaan gobolka Gedo. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Gobolka Gedo waxaa ka socdo howlaha Jubbaland ee dhaqdhaqaaqyadeeda ka socdo. Waxaad ogtihiin Axmed Madoobe oo in badan si bilaash ah oo cid aysan maaragtay aysan ula socon isagu maaragtay caleema saaray oo doorasho u galay oo waqtigii isaga uu hadda u dambeeyey uu qabsaday 22-kii bishii 8-aad hadda oo 2023 ay u dambeysay in uu dhammaaday xilligii markaa loo gudbi lahaa in doorasho la galo, inuu sameeyey abaabulo maaragtay uu dadka qaar uu maaragtay uu ku kaxaysanayo oo haddana uu rabo sidii oo kale inuu isu caleema saaro iyo bulshada Garbahaarey iyo gobolka Gedo deganba oo arrinta ayada kasoo horjoodo. Iska hor imaadkaas oo maaragtay aan iswaafaqsanayn baa ka jira gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta la xaqiijiyey in Axmed Madoobe ay u wareegeen oo siyaasad ahaan ay la jaanqaadeen yaa ka mid ah? Walaalow, waxaa ka mid ah niman markii horeba Soomaaliya caqabadaha burburka iyo dhibaatada ay keentayba waxaa ka mid ahaa in dad aan marki horeba mas-uuliyadda u qalmin maaragtay dalka in loo dhiibo, oo rag marka horey u joogay oo dadka bulshada ahaa oo rabitaanka Axmed Madoobe diidanaa, maadaama rabitaanka la diidanaayeen oo fikirka dadkan ku shaqaynayna ay lahaayeen meesha la geystay, oo cabaar intii ah maaragtay dadka la fikir ahaa. Haddana maaragtay markii horena bulshadu aysan keensanin hab maaragtay un maaragtay inay dadka hortaagnaadana loo geeyey, mas-uuliyadna aan qaadi karin dadku ayagu ay iswadeen, laakiin muuqaal ahaan mas-uul u sheeganayay ayaa maaragtay hadda meesha aaday oo Axmed Madoobe u gacan haatiyey. Waana nasiib darro weyn in maaragtay shacabkeena u sheeg. Waa ninkii oo bare saabka hore sheegan jiray oo Canjeex iyo Cabdiraxmaan Cawar, ninkii wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Axmed Madoobe u ahaan jiray Jubbaland, lama dhihi karee waa maamulka Axmed Madoobe, iyo gudoomiyeyaal degmooyinka oo marka horeba ayaga ay keensaneen oo hoos ay ka xiriireen oo caloosha u shaqaystayaal ay ahaayeen oo maaragtay oo askar ahaay oo dad maaragtay nidaam askareed markii horeba meesha lagu geeyey ahaa ayaa isbahaystay oo maaragtay uu dad uu soo dirsaday oo meesha tegey, mana matalaan dadka gobolka Gedo, afkoodana kuma hadli karaan. Waxaan caddaynaynaa dannaannahay dadkii gobolka Gedo deganaa inaysan dadkaasoo aysan matalin, mas-uulna aysan ka ahayn insha allahu tacaala. Anaguna maamulka isaga ahaa baan ka mid ahaa oo hadda maaragtay aan ka mid ahaa rabitaanka bulshadan ku shaqaynaynaa maadaama Axmed waqtigiisa uu dhammaaday. Gudoomiye, waxaan rabnaa weli su-aashaan ku weydiiyey, waxaan filayaa inaad weli hareer marayso shakhsiyaadka ama maamulada sida rasmiga Axmed Madoobe ugu biiray ee aragtidiisa qaatay degmooyinka iyo maamulada ay kala xukumayeen. Marka laga tago labada shaqsi ee aad sheegtay, yay kala yihiin? Waa laba shaqsi oo kasoo jooda gobolka Gedo, waa Canjeex Buulagareed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Cawar.
warar baa sheegaya in maamulka garbaare oo aad adiga ka tahay gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gudoomiyihii ku xigeenkii amniga gudoomiyihii degmada intuba ay axmed madoobe ay ku dhinac noqdeen maxaa ka jira warkaas yow gudoomiyaha degmada axmed madoobe ku dhinac weeye gudoomiyaha ku xigeenka amniga waxa weeye ku dhinac ma aha warkaas waa warku tirkuteena weeye gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo madaxa maaliyadda maxaa la dhihi jiray arrimaha bulshada maamulka qaybtiisa dhammayd xoogeedii lix xubnood oo ka tirsan maamulka degmada yaan maaragtay annagu dhinac ku nahay oo aan maaragtay kasoo horjoodnaa maamulka axmed madoobe hadda uu yabyabayo maamul hadda jira ma jiro maadaama waqtigiisa uu dhammaaday waxaana rabnaa inaan maaragtay bulshada lagu hogaamiyo in doorasho jubbaland ama la helo ama deegaan walba isagu iskii uu isu maamulo cabdi barre waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marba haddii gudoomiyihii degmada garbaharey uu safka axmed madoobe uu galay maxay tahay waxa kale rajadaad ka qabtaan aad sugaysaan walaala waa maadsan tahay gudoomiyaha degmada waa shaqsi sharci inuu ku dhisan yahaana la rabaa haddii gudoomiyaha degmadiisa uu ahaado oo maaragtay sharciga maadaama axmed madoobe waqtigiisa uu dhammaaday bulshada rabitaankeeda uu ku shaqaynayo wax caadi ah laakiin nin waqtigiisa dhammaaday oo maaragtay hadda maaragtay xil dalka aan u ahayn ciddi raacda isaga unbuul maaragtay la noqonaya maxaa la dhihi jiray la qayb noqonaya marka waxaan leeyahay ciddii axmed raacdo iyo ciddii maaragtay axmed barasayskiisa ku shaqayso waxa weeye gada iyo jubbaland guud ahaan ma matalaan shacabka jubbalandna waa taagan yahay arrintaa iyada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo dhaqanka jubbalandna waa taagan yahay arrintaas iyada arrin ay aqbalayaan ma aha waadna arki doontaa waxa weeye in doorasho ay qabsadaan insha allahu tacaala gudoomiye waraan helayno oo la xaqiijiyo waxa uu sheegayaa in gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada uu si rasmiya saaxiibada axmed madoobe u noqday arrinka maxay tahay waxyaabaha aad ku beeninayso walaalow arrinkaas waxa weeye adi caddayn hadda uma hayo laakiin waa raggii soo halgamay oo usoo dagaalamay oo hadafkan maaragtay nagu taageersan buu ahaa kolley isagaad ka waraysan doontaan haddii alla idma meesha uu qaatay taas waxaan rabaa marka inaan halkaas ooga haro waxaan rabaa ragga meesha aaday oo meesha tegay inaan wax yar aan ka hadlo waxa weeye qofka bini aadanka ah ama mas-uuliyad ha haya ama yuusan hayna hadduu hadlo hebel baa hadlay lama yidhahda laakiin waxa uu ku hadlay baa la fiiriyaa annaga dadka jubbaland oo kismaayo joogo waxaan aaminsannahay dad la haystaa inay yihiin oo aan afkaartooda iyo rabitaankooda aan ku hadli karin sidaad ogtihiin bo si wasiir ku-xigeenkii maldhowit waa tii laga soo tarxiilay oo lasoo ka tiinadeeyey kuwa hadda tagayna waad garan kartaa waxa ay ku hadlayeen baad ka qiimeyn kartaa inay yihiin dad maxaabiis ah oo fikirka ay qabeen iyo fikirka gobolka laga qabo aan ku hadli karin inay yihiin waxaad ka arkayseen habka ay u hadlayeen baad ka arkaysa dad xor ah oo waxa weeye xorriyad u hadlay oo siyaasiyiin ah oo gobol matali karo inaysan ahayn siday u hadlayeen baad ka garan kartay nin waxa weeye axmed madoobe shan sanaa kugu daray hebel baan kugu daray oo qof afkiisa uu ka dhaho waxay u arkaysaa waxaan u arkaynaa qof aan maaragtay maxaabiis aho oo aan maaragtay rabitaankiisii iyo hadafkiisii aan ku hadli karin inay yihiin baan anagu aaminsanaya raggaas marka waxa weeye maxaabiista hore oo meesha joogtay unbay ka mid yihiin ayaguna saasaan anagu leenahay gudoomiye soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu saaxiib joogtaha ma laha laakiin dana joogta ayay leedahay sow lagama yaabo adigan maanta sidaan u qaylo dhaaminaya in maamulka axmed madoobe aad ka mid noqoto adigoo ku tusaale qaadanaya saaxiibadii shalay qaylo dhaaminayey oo maanta dhinaca kale u wareegay walaalo waa mahadsan tahay waxaa horta laga hadlayo siyaasad ma aha waxaa laga hadlayo waa sharci sharciguna wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo ma soomaaliya waxay noqotay ismaamul goboleed maamul goboleed kastana sharci buu leeyahay oo doorashuu galaa oo waqti buu leeyahay waqtigii isaga hadduu dhammaado waa in sharci waa in waqti kale la samaysto waaye annaga doorashaan u taagannahay axmed hadduu doorashada inta galo oo si sharci ah doorasho oo loo dhan yahay uu galo uu madaxweyne la doorto uu noqdo waxaa lagu qasban yahay shacabka jubbaland oo dhan inay raacaan waxa weeye oo ay taageeraan balse sida hadda uu yahay ma filayo aniga iyo dad ila mid ah iyo shacabka jubbalandba inay raaci doonaan waa maadsanta gudoomiye marba haddii dadkii indhaha uu ahaa gobolka gedo siyaasiyiintii ugu cadcaddaa dadkii aadka kaga soo horjeeda axmed madoobe marba haddii ay dhinaciisa aadeen maxaad ku diidan tahay saaxiibada kale ee ku haray maamulada gedo inay iska dhiibi karaan halkaa walaalo waa maadsan tahay horta dadkii indhihii gobolka gedo in la yidhaahdo raggaas isaga ayaan darro weeye ama jubbaland
عندها جبلان كواس مرة أها عندها جذان ما أها مرة نقول دونان تذكر تاريخ دخول الجول كجذو أما سياسة ده كتير ولا يقنا تجب هذين يكوي من أحمد قلاف كنا يكوي من ده كوس وبحي أو أسكر أو جبهة أو تذكر هر تاجم بأهاين تد مسكب كجول كجذو يو جبلان بمثل ما أها مركا هذا الكاس أسرع لما ديه كروا عنده جول كجذو لما ديه كروا عنده جول كجذو كواس ما أها مرة نقول دونان مركا عندها جول كجذو يكوي جبلان بو waqooba oo olaleena ay in doorasho xalaal ah la qabto dawlad xalaal ah halkaas ay ka soo baxdo isteedeeda Soomaaliya oo xalaasha maartay kuna la isku doorto waxa way kuna dhamaadaan aan ka mid noqono ama santa wa gartay ee Cabdi Barre ee siyaasinta gobolka Gedo inta badan waxaa lagu xantaa ee in isbadbadal badan yihiin ee waxaad arkaysaa mar iyagoo Axmed Madobe ka soo horjeeda mar taageera mar shakhsi waxaad arkaysaa dhowr jeer isku xiga isbadbadal sameeya marka suurgal ma noqon karto in saaxiibada kale hadda aad sheegayso inay ku hareen gobolka Gedo ay suurgal tahay in la arko sida maamuladii horeba iyagoo Axmed la shiraya oo maamulka taageersan walaalow ma filayo dad garasho leh oo aqle u saaxiib ah oo mustaqbalka dadka ka fakarayo inay arintaas ayada sameyn doonaan laakiin ayagaan hadda kale oo dhooni raaco oo waxa la dhigay dhadhama raaco hunguri Axmed Madobe oo ugu yeeray waxa weeye oo kale oo mid iyo laba ah inay ka soo baxaan waa suuragal ayaga asna lagu ma qiimeyn karo shacabka Jubaland iyo siyaasinta Jubaland lagu ma qiimeyn karo mana noqon doonta arinta ayada waxa weeye taariikhdaas aniga iga soo qor aniga iyo dadka ila fikirka ahbo arintaas ayada marna ma dhic doonta hadii ilaahay ma waxaan Soomaalida ma daawanaysan u sheegaya aniga iyo dadka aan la xisbiga ahay oo ama la taageeraha aanahay oo siyaasinta oo ka soo joodo Jubaland iyo maaragtay oo prosesskan Axmed Madobe hadda ka soo horjooda ilaa doorasho xalaal ah la helo Axmed dad uu gacan ka ahaadin kara ma nihin dad anaga maaragtay shilmaad lagu qadiyadooda iyo mustaqbalkooda lagu iibsan karana ma nihin waxa weeye kuwaan aadna ka garan doontaa waxa weeye kuwaan hadda meesha tagay waxa weeye horey baan u ogaanay dad waxa weeye hunguri meesha uu aaday way Axmed hunguri kama helayaane waxa biistoon bay ku darsami doonaan anagu sidaasaan leena ama asanta waagartay markii aad maqashay saaxiibadii kugu safka ahaa in Axmed Madobe ay ku biireen dareenkaaga sidoo ahaa wallahi dareenkayga waxa weeye waxba iska bedelin wax iska bedelay male maxaa yeelay dadka ku biiray Axmed oo raacay dad matali karo gobolka Gedo ama dadka shacabka ah ahmiyad weyn ugu fadhiyeyba ma aysan ahayn marka dareenkayga marnaba waxba kama iska bedelin inaan maartay kuwaas ay anaga wax naga bedeli karaan waxa kale ayaan daraa shalay nimaad caayaysay oo dadka siyaasad waa la isku qabtaa waa laga hadlaa laakiin ragii waxaan ogaa ku hadlayay oo waxa weysaan ogaa macna Axmed u caayahay qofka waxaa la artaa waxaa la gartaa asaga bidhaantiisa iyo xilka uu haya lama fiiriyo waxaa la fiiriyaa waxa uu ku hadlayo shalay waxay halkan la taaganayeen bay haddana la hoos tageen oo asagii ay ula tageen marka halkaasaad ka garan kartaa dad matali karo ama mas'uuliyad qaadi karo ama gobolka Gedo iyo Jubaland waxa way wax ka bedeli kara inaysan ahayn hadalkoodii kii hore iyo kii dambe markaas ku darsataad ka garan kartaa aad buu mahadsan yahay Cabdi Barre dhagay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Garbahaare ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanaynay ee qaar ka mid ah maamulada ama gudoomiyasha gobolka Gedo oo si hoose ula heshiiyay Axmed Madobe kuwaas oo markii horeba ka soo horjeeday aad baad u mahadsan tahay gudoomiye sidoo kale aad baad mahadsan tahay kaga mahadcelinaya wareysigaaga salaam aleykum waxaan ahay fundi waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay beereley waxaan qayb ka ahay horumarka waxaan ahay ganacsato waxaan qayb ka ahay horumar waxaan ahay arday waxaan qayb ka ahay horumarka salaam somali bank waxay qayb ka tahay horumarkaaga kamid noqo macaamiisha salaam somali bank ku kaydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid salaam somali bank waxay ku fududeynaysaa horumarkaaga